bishan wixii ka dambeeyey gebi ahaanba waxaa istaagay isu socodkii ganacsi ee deegaanada dhulka dowlada kaatumo iyo somalilan tani waxay ka dambeysay kadib markii gudida ah ay go'aansadeen in talaabadan la qaado si loo joojiyo colaada somalilan ay ku hayso magaalada laascaanood ee gobolka sool muddo ka badan saddex bilood arintan waxay saameyn xoogan ku yeelatay guud ahaanba shacabka somalilan maadaama guud ahaan somalilan xitaa ay saameen dhaawac oo dhaqaale laga dareemayo gudaheeda kadib markii dhaqaalihii kasoo xaroon jiray dekeda berbere marka ugu horreyso saameen ay ku yeelatay shacab badan oo hadda ka barakacay laas caanoodna waxay kasoo adeegan jireen suuqyada waaweyn ee ku yeela deegaanada kale ee somalilan waxaa ku xayran buuhoodle ilaayo deegaano kale oo hoos yimaada baabuur aad u tiro badan oo qaarkood ka yimid koonfurta iyo bartamaha soomaaliya oo u waday agabyo ganacsi deegaanada kale ee somalilan sidoo kale waxaa ku xayran berbera iyo agagaarkeeda baabuur ganacsi oo ka timid dekeda berbera oo doonaysa in dhulka s c c ilaayo dhulka puntland ilaayo gobolada koonfurta iyo bartamaha soomaaliya ay keenaan adeegyo kala duwan oo ganacsi dadka deegaanka ayaa waxay kuu sheegayaan in saameyn dhaqaale oo xoogan iyo secirbarar laga dareemayo deegaanada somalilan arrintanna ay sabab u tahay culayska ai s s c saartay guud ahaanba deegaanada somalilan shacabkan ayaa tilmaamay in iyagu aysan raali ka ahayn waxa ka socda laascaanood oo qaar badan oo ka mid a hogaankooda dhaqanka ay caddeeyean laakiin ay ka xumaadeen in somalilan darteed loo dhibaateynayo iyaga oo cunaqabateen loo saarayo waxayna dalbadeen inta badan shacabka reer somalilan in dib loo fasaxo isu socodka ganacsiga dagaalkana aysan saameyn ku yeelan in ganacsi labada dhinac uu isaga gudbo baabuurkii lagu arkaa isaga oo doonaya inuu gaaro deegaanada somalilan oo dhex maraya deegaanada s c ayaa waxaa la wareegaya guud ahaanba dowladda kaatumo sida hornaan go-aan culus looga soo saaray tani waxaa lagu sifeeyey inay tahay mid culayska dhaqaale iyo dagaal ee ka jira laascaanood aad in looga dareemo deegaanada kale ee somalilan ay ku doonayaan guddida soddon iyo saddexda a ee ku sugan magaalada laas caanood somalilan iyo c c xal aan dagaal ahayn weli ma aysan keenin waxaana arrintan saameyn xooggan ay ku yeelatay laba boqol oo kun oo ruux oo isaga barakacay guryahooda tan iyo lixdii febraayo oo dagaalo ay ka qarxeen magaalada laascaanood ee gobolka sool reer s c ayaa ku doodaya dadkeenii waa barakac oo waxay ku daacdaraysan yihiin meelo xeryo barakac ah maxaa ynooga galay dadka kale ee somalilan ee guryahooda jooga dagaalka iyo duqeymaha ku socda laas caanood kuma ekaan doonaan halkan laakiin waxaa laga dareemi doonaa deegaanada kale ee somalilan ayay yidhaahdeen hay-adaha xuquuqula insaanka ayaa arintan sidoo kale ka carooday oo tilmaamay in ay jeclaan lahaayeen in la fasaxo wixii gaadiid ganacsi ah ee hadda ku xayran dhulka somalilan iyo kan ss si shacabka guud ahaanba waxyeello aysan arrintan uga soo gaarin dadka siyaasada falanqeeya ayaa aaminsan in go-aankan ka soo baxay gudida soddon iyo seddexda ah puntland ay dhabarka ka taagan tahay maadaama fursad ganacsi oo xooggan ay helayaan dekedaha boosaaso iyo garacad iyadoona dadka reer s c iyo kuwa puntland ay kala soo degayaan wixii agabyo ah iminka wixii ka dambeeya labadaasi dekadood oo suuq fiican helaya wararka qaar ayaa sheegaya in ganacsatadii kala soo degi jiray agabyadooda dekadda berbera ay u wareegsadeen labadan dekad iyo dekeda magaalada muqdisho si gebi ahaanba saameynta dhaqaale ee kasoo gaari karta joojinta isu socodka gaadiidka ganacsiga ay meesha oga saaraan puntland haddiaynu egno senator faroole ayaa seefta galka kala baxay hanjabaad culus ayuuna u jeediyey siciiddani madaxweynihii hore ee maamulka puntland senator cabdiraxmaan maxamed maxamuud faroole ayaa degniin culus kasoo saaray qorshe uu sheegay inuu wado madaxweynaha dowlad goboleedka puntland saciid cabdulaahi dani senator faroole waxa uu siciid dani uga digay inuu furo dastuurka maamulkiisa taasi oo uu sheegay in ay cawaaqib xumo ka dhalan karto furitaanka dastuurka maamulkaasi xili puntland ay kusugan tahay marxalado siyaasadeed oo qalqal abuuri kara xasaasin ah waxaan rumaysanahay dastuurka la farafareeyo iyada oo dawladda waqtigeeda ay ka hareen bilo in ay keeni karto dhibaato aan hadhow laga bixi karin waxyaabo kale oo badan ayaa laysku haystay doorashada nooceeda sax ma tahay iyada oo aan la dhammayn iyo wixii horay uga dhacay saddexdii degmo marka haddii wax kale lagu sii daro harti caloosha laga raray bay noqonaysaa ayuu hadalkiisa kusii daray faroole oo hogaamiye ka ah urur siyaasadeedka mucaaradka ah ee horseed waxa uu sheegay in xilligan aysan jirin darwuufo aan laga fursan karin oo qasbaya in dastuurka dib loo furo oo dib u hagaajin lagu sameeyo qodobo ka tirsan isaga oo ka hor yimid in dana shaqsi ah loo furo dastuurka puntland islamarkaana wax ka bedel lagu sameeyo qodobada qaar dowladda uu madaxda ka yahay saciid cabdulaahi dani ha ka waantoodo wixii dhibaato ah ay ka yimaada hadhoww iyada oo mas-uul in ay ka noqonayso hala ogaado waxaan leeyahay dadka dalka u dhashay ee wixii la doono layska marsado wax dib ka xumaan doona horay yaan loo tabin oo yaan loo aqbalin ayuu yihi faroole waxa uu ku eedeeyey saciid dani inuu tallaabadan u qaadayo danaha sii joogtaynta kursiga madaxweynaha awgeed taasi oo uu sheegay inay dhibaato horleh u horseedi doonto maamulka puntland haddii aan la joojin hadalkiisa ayaa imaanaya xili saciid cabdulaahi dani geed dheer iyo geed gaaban uu u fuulayo sidii gebi ahaanba uu u muujin lahaa in muddokororsi dadban uu samaysto ergeyga gaarka ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya uqaabiilsan arimaha somalilan wada hadaladeeda mudane cabdikariin xuseen guuleed ayaa kulan la qaatay safiirka midooda yurub ee soomaaliya tiina intelman kulanka ayaa waxa ay uga wada hadleen labada mas-uul sida ugu wanaagsan ee looga guulgaari karo wada hadallada uu hormuudka ka yahay ergey guuleed dowlada federaalk soomaaliya iyo somalilanna dhex mari kara ergeyga gaarka ee wada hadalada somalilan ayaa ugu horreyntii wax uu safiirka uga warbixiyey sida ay uga go'an tahay dib u bilaabida iyo dardergelinta wadahadalada somalilan isaga oo la wadaagay in dowladda federaalk soomaaliya ay diyaar u tahay wax kasta oo looga gungaari karo arrimaha somalilan dhankeeda tiina entelman ayaa muujisay sida ay diyaarka ugu yihiin in dowlada federaalka ay uga caawiyaan dadaalada lagu xoojinayo midnimada ummadda soomaaliyeed sida lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dhinacan tiin ayaa sidoo kale waxa ay u ballanqaatay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha in ay gacan ka geysan doonaan ka midha dhalinta wadahadallada somalilan oo la filayo inay dib u bilowdaan sannado badan kadib oo hakad ay ku jireen kulankan uu ergeyga guuleed la yeeshay safiirka midooda yurub tina intelban ayaa qaybka ah kulamo maalmihii ugu dambeeyey uu waday oo xubnaha gudaha iyo dibaddaba uu taageero uga raadinayay in la xoojiyo wada hadallo xilligan dhex mara soomaaliya iyo somalilan reereyses oo xilligan dagaal xoogan uu ku socdo ayaa tilmaamay in tani ay tahay wax lala yacbo isla markaana qof xasuuq geysanaya in wadahadal lala galo ay tahay wax ceeb ku ah dowladnimada soomaaliya saciid cabdulaahi dani ayaa dhowr cisho ka hor isaguna weeraray madaxweyne xasan sheekh maxmuud oo tilmaamay inuusan garanayn sababta xilligan wadahadal loola furayo muuse biixi cabdi oo dhibaato xooggan ka wada deegaano ka tirsan isxisi ugu dambeyntiina soomaali badan ayaa laga soo badbaadiyey dalka suudan oo xaalkiisa uu kasii daray dowladda federaalk soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo celisay soomaalidii ugu badneed ee laga soo daadguureeyey dalka suudan oouu ka qarxay dagaal galay todobaadkii saddexaad muwaadiniinta maanta dib loogu soo celiyey ayaa tiradoodu gaaraysaa qoaaaaxmuwaadin kuwaasi oo ku xareemilaa dalka suudan una badan arday halkaasi wax ka baranaysay sida ay shaacisay dowlada soomaaliya muwaadiniinta ayaa toobaaakamid a waxaa laga soo dejiyey magaalada muqdisho oo la keenay halka afarakale laga dejiyey magaalada garowe ee xarunta maamulka puntland dowlada waxay muwaadiniinta safarka dhulka ah oo dowlada ay fududeysay ay ugu ogolaatay inay ku tagaan dalka ethoobiya halkaasi oo adis ao ay uga gudbeen oo laga soo qaaday waxaana garoonka muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ay kamid yihiin ra-isul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka waxbarashada halka garowe afartan iyo shan muwaadin oo kale oo ay kusoo dhaweeyeen halkaasi mas-uuliyiin ka tirsan maamulka puntland waa markii labaad oo dowlada soomaaliya muwaadiniin soomaaliyeed ay soo badbaadiso allaa badbaadalehe tani markii cunaaduhu ay ka bilowdeen dalka suudaan guud ahaan waa naga yntaa tabinteena barnaamijka soomaaliya iyo siyaasadda muuqaalkan kan xigay intaan dib uga kulmi doono nabadgelyo